wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka dhaafurtay wajiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta qaran. Saleeban Axmed Raage oo shirkaasi ka qayb galay ayaa qodobkan ku faahfaahinaya. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ayaa maanta Muqdisho ka dhaafurtay wajiga labaad shirka dib u heshiisiin qaran. Shirkan oo socon doona 3 maalin waxaa loo qabtay ururada haweenka ujeedkiisa ayaana ah wadashi iyo doorka haweenka ee hirgelinta hannaanka dib u heshiisiin qaran. Maxamed Shan looga doodayaa maalmaha kulankan uu socdo barnaamijka dib u heshiisiin qaran iyo in la helo qorshe sax ah oo dadka ku hagaya inay heshiiyaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo hoggaanka ururada u dooda haweenka ayaa ka qayb galay maalinta koowaad ee dahafurka shirkan. Waxaa la xusay oo madasha lagu soo bandhigay ahamiyadda in bulshada ay si dhab ah u heshiiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo garwadeenka ah barnaamijkan dib u heshiisiin qaran waxay rajo wanaagsan ka muujinaysaa in hannaankan uu miro dhalo. Cabdicasiis Maxamed Colaad, la taliye sare ee arrimaha dib u heshiisiinta, kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka, Batulo Sheekh Axmed Gabelle oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa qeexay micnaha shirkan uu ku fadhiyo iyo waxa uu yahay doorka haweenka. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye shirkan inuu soo bilowday 17-kii soo bilowday 19-kiina ay golaha wasiiradu ansixiyeen bishii Febraayo, haddana uu socdo daadejintii aan dhammaynay oo ilaa heer dowlad goboleed gaarsiinay, rabnana inaan dowlad goboleedkii ka caawin inay sii gaarsiiyaan ilaa heer degmo, ilaa heer tuulo, ilaa uu sii socdo, ilaa dhammaan uu gaaro tuulada iyo village-ka uu gaaro insha Allah. Marka waa barnaamij aad u muhiima, aana rabnana mataqaanaa haddaan usoo noqdo dulucdeenna maanta in haweenka Soomaaliyeed ay door muhiima ka cayaaraan hirgelintiisa. Dib u heshiisiinta qaranka waxay muhiim u tahay dhaxalka dambe ee ummaddeenna dhulka ku sii noolaan doonta. Caruurta aan dhalayno, caruurta ay dhali doonaan, waa waajib muqadisa qof kastoo Islaana saaran inaan colaad laysu hayn karin 3 maalmood wax ka badan sida diinta Islaamku ay sheegtay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Arrimahaas marka inaan la fagurno, ka baaraan degno, wixii dhacay ma soo noqon karaan dib la iskaga dhigo, la maaragtay laga gudbo. Waxaana hor yaalla iyo wax aan haysano saan uga shaqayn lahayn, u ilaashan lahayn, sharci ugu samayn lahayn, ugu noolaan lahayn waddankeenna sida bini'aadamka kale ugu nool yahay. Waa muhiim in ay door muhiim ah ku yeeshaan gabar kastoo Soomaaliyeed fikirkeeda la helo oo la ogaado geedi socodka nabadaynta iyo barnaamijka dib u heshiisiinta qaran. Dib u heshiisiinta qaran doorka ku yeelan karaan inay la ogaado deegaanka ka yimid dee meel kastoo adduunyada ka mid a dadku waa istiriraan, colaadana way ka jiraan. Dib u heshiisiinta iyo state buildingkaba waxay ka yihiin door muhiima Puntland. Waxaa la rabaa haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo gabdhaha annako isku duuban oo dhaba oo saxa inaan ka shaqayno dhab u heshiisiin, markaasa waxa aan noqon karnaa dad iyo deegaan iyo dal israba oo nabad ah. Been maaha, waa xaqiiqdaba hooyada ayadaa sabab u ah inay istaajiso wiilkeeda iyo ninkeeda iyo aabbaheed iyo walaalkeedaba. Soomaali Maxamedey, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka waa daalnay, colaad iyo dhib iyo dhiig iyo kala qoqob iyo kala go'go waa ka daalnay. Maanta aan gacmaha isqabsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Saciid Cabdullaahi Calso oo daah furay shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda shirkaas lagu soo bandhigay doorka haweenka. Barnaamijkani dib u heshiisiinta wuxuu inoo soo bilowday 2017 Juun, haddana oo ay maanta tahay bishu 2020, waxaa sharaf noo ah inaan meeshaan isugu imaano oo inoo furmo shirkaani dib u heshiisiinta. Marka shirkaani maxaa laga rabaa inay ka soo baxaan? Shirkan waxaa laga rabaa in aad ku yeelataan si dhab ah aad ugu yeelataan haweenka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan qaaraan dib u heshiisiinta si ay hadhow looga talageliyo wixii ayaga soo baxay oo afkooda laga qoray oo ay heshiiskaasi meeshaan ka soo baxay wuxuu diiwaan u noqon doonaa. Waxaad ka raali tihiin, waxaan idinka codsanaysaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo aan aniga u ahay agaasimaha guud federaalka Soomaaliya ee agaasimaha guud aan aniga u ahay, waxay idinka codsanaysaa in meeshaani
hannaanka dhab heshiisiin qaran oo bulshada muhiimad weyn u leh waxaa loo dadajinayaa ilaa ay heer dowlad goboleed maamuladaasi ayaa laga doonayaa in deegaanadu ay gaarsiiyaan hannaankaasi dhab heshiisinta. Salaam Xaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho.